Asaka si rasmiya u bilaamay wajigi labaad ee kaar qaybinta kubishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland kaasoo ay saaka ay ka bilaameen gobolada Marado Sheex Togdheer iyo gobolka Sool halkaan oo ah degmada Caynaba ee ka tirsan gobolka Sool waxa saaka ka bilaamay kaar qaybinta kubishinka doorashooyinka qaranka goobtan oo ah goobta degmada Caynaba waxa saaka dadku si rasmiya baadanayeen kaarkoodii cod bixinta waxaana goobtan kormeer ku soo maray mas'uuliyiinta kubishinka doorashooyinka gobolka Sool iyo waliba sidoo kale degmada Caynaba mas'uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiyada qaranka maamulka gobolka Saraar sidoo kale degmada Caynaba waxaana ay bulshada ugu baaqan inay qaataan kaarka codayn cid kasto horey isaga diiwaan gelisay goobaha kaar qaybinta waxaana hadaloodi ka mid ahaa maanta oo taariikhdu tahay 12kii bishii 6aad 2023ka waxa degmada Caynaba gobolka Sool si rasmi ah uga bilaabantay arkii diiwaangelinta cod bixiyayaasha kaarku waxa kaar qaadashada maanta waxa si rasmi ah uga bilaabmaysa degmada Caynaba gobolka Sool iyo degmada Xudun qayb ka mid ah ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmaysa muddada kaar qaadashadu ay soconaysaa waxa weeye waa muddo dhan 10 cisho weeyaan waxaan u sheegaynaa muwaadiniinta ku nool degmada Caynaba iyo nawaaxigeeda in loo soo diyaariyay oo looga soo shaqeeyay waxa weeyaan kaararkoodii oo loo keenay goobihii ay iska diiwaangeliyeen qof kastoo muwaadin ah waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan goobaha iska diiwaangeliyeen oo qaataan kaararkooda waxaan ku jirnaa weli kormeerkii goobaha kaar qaybinta ee degmada Caynaba halkan waa goobtii labaad ee aan saaka soo gaadhnay degmadii oo gooyay oo si fiican uga socoto kaar qaybintu iyadana lixdii saaka ka bilaabantay markaas waxaan bay shaqadu socotaa markasta waxaan jecelahay in shacabka ku nool gobolka Sool ee isdiiwaangeliyay waxaweye kaararkoodii loo keenay inay kaararkoodii qaataan ka dhacday diiwaangelintii hore waxaweye kaarkeedu way yaalaan diyaarna waa loola yahay marka inay qaataan baan markastaba ku dhiirigelinaynaa maanta taariikhdu ay tahay 12kii bishii 6aad 2023ka waa maalintii loo aasteeyey saddexda gobol ee haray ee uu haray kaar qaybintii oo ah sida uu sheegay muxuu ahaa maxamuud gobolka Sool iyo gobolka Marado Sheex iyo gobolka Togdheer saddexdii gobol ee ugu dambeeyay weeye maantay ka bilaabantay halkan aan anagu joognaa hadda waa gobolka Sool oo saaka si rasmi ah oo nabadgelya ah oo fiican oo hufan ay uga bilaabantay kaar qaybintii dadka waxaan u sheegaynaa waxa muxuu ahaa haystaan 10 casho cid waliba waa ku qaadan kartaa kaadh iyo nawaaxigeeda iyo xudun waxaan muxuu ahaa ku boorinaynaa inaan kaadhadhku noqdo kaadhadhkooda qaataan maanta taariikhdu tahay 12kii bisha juun ama bisha 6aad waxa saddexda gobol Marado Sheex iyo Togdheer iyo gobolka Sool ka bilaabmay kaar qaybintii anagu adan task force nahay waxaan joognaa gobolka Sool si wanaagsan bay uga socotaa kaar qaadashadii dadka waxaan ku boorinaynaa inay kaarka qaataan oo ninkii isdiiwaangeliyey hore isdiiwaangeliyey inuu kaarkiisii ka soo doonto goobtii waxaan ku boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aanay kaarka ka noqon gobolka Sool bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ugu horeyn marka labaad waxaan u mahadcelinayaa halwadanada komishinka doorashooyinka ee gobolka Saraar iyo gobolka Soolba runtii hawsha maanta halka socota si hufan u wada oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin shaqada si wanaagsan u haysaan marka labaad shacabweynaha gobolka Saraar waxaan ugu baaqaynaa amarka hore inay qaataan kaarka cod bixinta oo loo soo diyaariyey oo goob kasta oo qof kasta iska diiwaangeliyey ay yaalaan waxaan bulshada degmada Caynaba ama Saraar ugu baaqaynaa meel ay joogtaba inay ka faa'iidaystaan qaadashada kaarka oo maanta la furay oo xafiis waliba diyaar yahay oo goob kasta loogu adeegayo muwaadin kasta kaarkiisa ka qaadanaya oo xafiisyadii furan yihiin maanta waa waqti barwaaqo waxaan leenahay kaarku yuu idinka noqon kaarka soo doonta
وانا الذي شغين يقلن هراء يقلن دنبابا ما انت فرحد وحي نوتا هاي ان عينو سينا بدا عينو اوغادان عينو برنامشك انت بدن ديال سوو دي هاي ستي وانقلنتي تتعبك بدن اي وقتك بدن لقلي اي يجوهدك بدن هونتي ما انتنا اي مرايان ان كاراركي لغاتو وحنكو بورينا يا ددوينها قبل كسرار ان اي هونتي كاركا غاتان عبد الرحمن مشعله وركه تلفزيون سي بي اي مغالدا عينبا واو اصبر كيسو في عين صاحبي ما تكاش سما ما شاء الله صاحبي ما عرفتش بصي واحد كلش بتحل مفرم 10 دولار بعد كلش بنكرتها 10 بعد كلش بنكرتها 10 يتون بعد كلش بنكرتها لا بعد 10 بعد كلش بنكرتها